Somaliland iyo Taiwan ayaa kala saxiixday heshiiska mashruuca iskaashiga horumarinta xogta cisbitaalada oo laga hirgelin doono qaybtiisa ugu horeysa cisbitaalka dawladda ee Hargeysa. Munaasabadda heshiiskan oo ka qabsoontay magaalada Hargeysa waxaa ka soo qayb galay wasiirka xigeenka wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland Liban Gaxnuug, safiirka Taiwan u qaabilsan Somaliland Ambassador Alan Lu, mas-uuliyiin kala duwan oo ka socda wasaaradda caafimaadka iyo safaaradda Taiwan iyo marti sharaf kale. Ugu horeyn safiirka dawladda Taiwan u fadhiya Somaliland Ambassador Alan Lu ayaa ugu horeyn ka warbixiyay mashruuca iyo sida ay Somaliland uga faa'iideysan karto xogta horumarinta caafimaadka. Aragtida warbixinta mustaqbalka ee hirgelinta xogta isbitaalada, sidii loo xoojin lahaa, la iskaga kaashan lahaa, qaybna uga noqon lahayd howlaha iyo dadaalada ay qabtaan hay-adaha caalamiga ah ee caafimaadka si ay uga faa'iideystaan shacabka iyo dawladda Soomaaliland. Taiwan hore waxay qayb uga ahayd iskaashiga dhinacyada caafimaadka ee ka hortaga xanuunka COVID-19 oo ay kala shaqeysay wasaaradda horumarinta caafimaadka Soomaaliland. Wasiirka xigeenka wasaaradda horumarinta caafimaadka Soomaaliland Liban Gaxnuug ayaa isaguna dhankiisa ka warbixiyay faa'iidooyinka mashruucan casriga ah u leeyahay caafimaadka oo waqtigii hore loo isticmaali jiray qaab gacana. 2012-kii 17-kii Juun oo qayb ka mid a aynu maanta halkan fulintiisii saxeexayno, taasoo ujeedadeedu tahay inaynu digital ama muxuu ahaaye electronic ka dhigno xogta caafimaadka Somaliland, gaar ahaan cisbitaalada, oo aynu ku bilaabi doono cisbitaalka guud ee magaalada Hargeysa, marka dambena cisbitaalada kale waaweyn ee dalka runtii lagu dabiqi doono. Waxay naga caawin doontaa inaynu fududayno ama horumarino maamulka cisbitaalada, taasoo inoo sahli doonta inaynu adeeg wanaagsan gaarsiino bulshada reer Soomaaliland. Waxay inaga caawin doontaa inaynu helno xog rasmi ah oo inaga caawin doonta inaynu go'aamo rasmiya qaadano marka laga hadlayo xogta caafimaadka ee qofka xanuunsanaya, xogta caafimaadka ee muxuu ahaaye cudurrada dalkeenna ka jira, iyo xogaha kale ee caafimaadka ee muhiimka oo aynu intaba imika ku samayno si gacanta ah ama bugaag oo runtii daadduunku imika aada uga baxay. Marka wuxuu qayb ka yahay casriyeynta iyo horumarinta caafimaadka Soomaaliland buu qayb ka yahay project aynu maanta halkan hirgelintiisa ku saxeixayno. Waxaynu aad iyo aad uga mahadnaqaynaa dowladda aynu saaxiibka nahay, Taiwan, oo runtii caafimaadka dhinacyo badan baynu iska kaashanaa, laakiin caafimaadku sidii uu safiirku sheegay waxa weeyaan muxuu ahaaye projectska flagshipka ah ama muhiimada koowaad leh in aynu caafimaadka wada shaqeyno. Waynu ognahay caafimaadkeena wax badan baa laga qabtay Soomaaliland intii jirtay, caafimaad system caafimaad oo shaqeynaya baynu leenahay, laakiin waxaan la dafiri karin inay gaabis badani jiraan oo ah xagga adeeg bixinta, xagga qualityga, iyo xagga muxuu ahaay digitalizationka, iyo muxuu ahaay in xogteenu ay noqoto xog si casriya loo keydiyey. Marka runtii farxad iyo sharaf weeyaan waa maalin kale oo taariikhiya oo aynu muxuu ahaay qarankeenu wax usoo kordhayaan. Aad iyo aad baynu uga mahadnaqaynaa dowladda aynu saaxiibada nahay. Innagana waxaa inagu waajiba inaynu ka soo baxno muxuu ahaay maaha heshiis hal dhinac ah. Soomaaliland iyo wasaaradda caafimaadkuna waxay leedahay commitments iyo qaybo ay ku leedahay heshiiskan inuu fulo, medical missionka imanaya ee muxuu ahaay hawshan fulinaya in la daryeelo oo muxuu ahaay la hayo oo meelahay gelayaan iyo meelahay ku shaqeynayaan iyo cidday la shaqeynayaanba runtii loo fududeeyo waa mas-uuliyad ay leedahay dowladda Soomaaliland, gaar ahaan wasaaradda horumarinta caafimaadku. Gabagabadii munaasabadda, wasiir ku-xigeenka wasaaradda horumarinta caafimaadka Soomaaliland mudane Liban Gaxnuug iyo safiirka Taiwan u qaabilsan Soomaaliland ayaa qalinka ku duugay heshiiska mashruuca horumarinta xogta cisbitaalada dalka ee 5 sano ee soo socda, kaas oo ay iska kaashan doonaan Soomaaliland iyo Taiwan. Xamse Xayid, wararka Laanta Afka Soomaaliga, CBA TV, Hargeysa.